gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro ayaa maanta booqday qoyskii uu ka baxay rabi naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Baarleex oo maalmihii la soo dhaafay ku geeriyooday wadanka Hindiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Halkan maanta waxaan u taxaseynaa adeertay Baarleex Abwaan Baarleex oo nin qaran ahaa waxa halkan maanta taxasiyaya xusbidii qaranta iyo gudoomiyihiisii ahaa wadani aad buu gudoomiyuhu mahadsan yahay xusbidu aad bay u mahadsan yihiin maanta tacsidii u horeysay ee Soomaaliland ku dhawaaqdo waxa u horeeyay Cabdiraxmaan gudoomiyaha xusbida wadani ayaa u horeeyay wa ilaahay mahadii wali intalo tacsiyeysay ma hayno haday dawladda tahay haday dadka talaba yaani waxa weeyaan waxaan leenahay naxariis janna Ilaahay ta waraabiyo wixii ubadii uu ta dhintay iyo ooridiisina Ilaahay sabriya iimaana tasiyo anna too dhan adeertay oo ha sabriya Ilaahayna la tasiyo bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun halka waxaan ka tacsiideynaynaa walaalkeen Baarleex oo ku geeriyooday wadanka Hindiya waxaan leenahay sabriya iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo ehelkii qaraabadii uu ka dhintay xisbiga wadanina dhamaantay madaxdii waxaanu halkan maanta soo guntanay inaanu taxsiyadayno waxaanu bulsho weynta reer Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed aanu leenahay sabriya iimaan Ilaahay jannada ka waraabiyo qabrigaana ha nuuriyo bismillaahir rahmaanir rahiim Abwaan Baarleex Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo adoon aad u wanaagsan buu ahaa adoon farxad badan buu ahaa adoon suugaanta Soomaalida galay buu ahaa adoon taariikhi buu ahaa Soomaaliland Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo aanu leenahay adoonkaas Master Baarleex wuxuu ahaa nin qiimo badan nin farxad badan nin bulshaawi ah nin dadka markuu u yimaado aad iyo aad uga qosliyo oo mar walba farxadda jecel buu ahaa nin ummaddu aanay u kala socnayn buu ahaa nin saaxiib badan buu ahaa Abwaan Baarleex haddaan islaamo buu ka qora ma dhamayn karno waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo haddaan nahay wadani waxaan leenahay reerkii iyo caruurtii iyo ubadkii uu ka tagayna samiri iimaan Ilaahay ka siiyo saadiqa dhamaanteen bay Ilaahay samiri iimaan ay naga siiyo assalaamu alaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro waa mahadnaqaynaa iyo madaxdiisa oo la socota oo na soo gaadhay anagoo qoyskii ka mid ah Cabdi Maxamed Jaamac la yiraahdo shuruuc ku magac dheer oo mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwa kale waa ka sugeynaa xarunkan Allah oo naxariiso samriye iimaan Allah inaga wada siiyo muslimiinta oo dhanba sidii hore hada loo dhameeyo qaatumada Allah ina siiyo dambigeena Allah dhaafo ka waalidkeena Allah dhaafo ka waalidinta Allah dhaafo muslimiinta oo dhanba Allah u gargaar qabriga Allah u waasiyo qabriga Allah u waasiyo inaguna waa ku xigna Allah inooga naxariiso Allah inooga daba naxariiso soonkiyo salaadii sadaqada Allah inaga aqbalo ducadeena Allah aqbalo ducada aan noo timaadeen Allah idinka aqbalo tasaakallah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan salaanta islaamka ku salaamaya ummadda islaamka meeshan isugu timid iyo gudoomiyaha sharafta leh iyo saraakiishiisa iyo ciidanka qiimaha badan ee ku soo booqday walaalkay Cabdillaahi Ciro Ibraahim Allah u naxariisto abwaankii qaranka si gaar ahaana uga tirsanaa qaranka waan xusbiga wadani oo nagu soo booqday gudoomiyihiisa qaaliga ahaa ee aad noogu dheeraa ee ilaa intuu bukay ilaa baasabooradiisi siduu soo hagaajin lahaa oo soo cusboonaysiin lahaa oo la tacaalahayay ilaa tuuriga uu aan bixinayay waxaan ugu mahadnaqayaa mahad aad iyo aad u wanaagsan asaga iyo madaxda iyo qaranka Soomaaliland ba gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro ayaa tacsi u diray qoyska uu ka baxay Abwaan Baarleex isagoona ugu duceeyay abwaanka in Rabbi naxariistii janna ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun aan soo booqanay maanta caruurtii iyo qoyskii uu ka tagay Abwaan Baarleex waxaanu qoyska si gaar ah uga tacsiideynaa geerida Abwaan Baarleex oo ah waalidkii Abwaan Baarleex waa nin dadka af Soomaaliya ku hadloo dhamaa ay garanayaan nin abwaan u ahaa nin sugaanyahan u ahaa nin taariikh weyn ku leh u ahaa Soomaaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay godka ha u nuuro ilaa dambi dhaaf asiyo maanta ducun buu nooga baahan yahay waynu ducaynaynaa Ilaahay jannada ha geeyo inagana dhamaanteen samiriye ma haynaga siiyo حرير محمد كوثار ستار تي في هرقيساء.